raxmadda dunida. barnaamijkan raxmadda dunida ayaan waxaan diradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee nebigeena Mustafa sallallahu calayhi wasallam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah, iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam. kusoo dhawaada qaybtii lixaad ee barnaamijkii raxmaddii dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam. haddaba qaybtan lixaad waxaan diiradda ku saaraynaa guurkii hooyadii mu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylad, ilaahay ka raali noqdee. qisada guurkii raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam ee marwa Khadiija bintu Khuwaylad, ilaahay ka raali noqdee, waxay ka soo jeedaa qabiilka Quraysh. aabaheedna waxaa la yiraahdaa Khuwaylad bin Asad bin Abdul Uzza, hooyadeedna waxaa la yiraahdaa Faadimo bint Zaida bin Jundub. waxay ahayd haweeney ku tilmaaman maskax furni iyo fariidnimo. waxa ay ahayd ganacsato, waxayna lahayd hanti badan, waxayna kiraysan jirtay rag ugu shaqeeya hantideeda. hooyadii mu'miniinta ilaahay ka raali noqdee, naanaystaasi Alle ayaa siiyey una bixiyey xaasaska raxmadda dunida sallallahu calayhi wasallam. waxa uuna yidhi, mu'miniinta naftooda waxaa uga mudan nebiga sallallahu calayhi wasallam, xaasaskiisana waa hooyooyinkooda. annabiy awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummuhaatuhum. nebiga sallallahu calayhi wasallam markii uu ku soo laabtay Maka, Khadiija waxa ay aragtay maalkeeda sida loo soo ammaangeliyey iyo barakada ku soo ziyaaday kadib markii ay ka soo laabteen safarkii Shaam ee ganacsiga loo aaday, taasi oo aysan hadda ka hor ku arkin. wiilkii ay ku dartay oo la dhihi jiray Maysara ayaa waxa uu uga sheekeeyey waxa uu ku arkay rasuulka sallallahu calayhi wasallam, hadalkiisa macaan, dabeecadiisa wanaagsan, fikradihiisa saliimka ah, hadalkiisa runta ah, ilaalinta ammaanada iyo tilmaamo kale oo aad u sarreeya. qofka insaanka ahina marka uu leeyahay tilmaamo wanaagsan oo ay ka mid tahay wada xiriirkiisa dadka oo wanaagsan, akhlaaqdiisa suuban oo wanaagsan, been ka fogaansho, afkaaga oo laga nabadgalo, adinkaagoo ilaashatid, noqotid howlkar, u qabato shaqooyinka si nadiif ah oo dhammaystiran, soo bandhigtid fikradaada wakhtiga munaasibka ah iyo goobta ku habboon. haddiiba aad ku tilmaaman tahay tilmaamo heer sare ah oo wanaagsan, udugaaga meel kasta ayuu gaarayaa, iftiinkaagana meel kastuu ku faafayaa, sumcadaadana meel walba ayay gaaraysaa. waxaadna noqonaysaa qofka sheegan bulshada. madaxda iyo hogaamiyeyaasha reer Quraysh waxay aad ugu dadaali jireen inay guursadaan Khadiija, ha yeeshee way diidi jirtay. deetana iyada ayaa isla sheekaysatay, iyadoo markaasi ka fikiraysay inay isguursadaan raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam. arrintii ayaa waxa ay kala tashatay saaxiibteed oo markaasi lagu magacaabi jiray Nafiisa bint Munaya, waxa ayna ku dhiirigelisay inay isguursadaan. Nafiisa waxay aaday rasuulka sallallahu calayhi wasallam si ay ugu kala dabqaado Khadiija bintu Khuwaylad, ilaahay ka raali noqdee, iyo raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam. arrintii waxay ku soo qaaday raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam, raali ayuuna ka noqday arrintii loo soo bandhigay. intaa ka bacdi, raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam waxa uu la hadlay oo uu la tashaday adeeradiisa, iyaguna way aqbaleen, wayna u dooneen, waana loo guuriyey. arooska waxaa soo xaadiray reer Banu Haashim iyo madaxdii reer Mudar. arrintaasina waxa ay dhacday markii uu rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka soo laabtay Shaam 2 bilood kadib. raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam markaasi waxa uu jiray 25 sano, Khadiijana ilaahay ka raali noqday 40 sano.
waxayna ahayd haweenayda ugu wanaagsan, ugu hantida badan, ugu nasabsan, uguna caqliga badan reerkeeda. waa haweenaydii ugu horeysay ee uu guursado raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam ilaa ay ka geeriyootayna haweenay kale lama guursan. caruurtiisa oo dhan waxaa u dhashay Khadiija, Ibraahim mooye. Ibraahim waxaa dhashay Maariyatul Khidbiya. markii ugu horeysay Khadiija waxay u dhashay Qaasim oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam lagu naanaysay Abul Qaasim. waxaa ku xigtay Zaynab, Ruqiya, Kalthuum, Faadimo iyo Cabdullaahi oo markaasi lagu naanaysay Tayyib wa Taahir. raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam wiilashiisa oo dhan iyagoo yaryar ah ayay geeriyoodeen, laakiin gabdhihiisa dhammaantooda islaamka ay soo gaareen wayna islaameen. gabdhaha dhammaantooda Faadimo mooye raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam oo nool ayay geeriyoodeen. Faadimana nabiga sallallahu calayhi wasallam geeridiisa 6 bilood kadib ayay geeriyootay. gabdhaha waxaa loo kala guursaday sida tan: Zaynab waxaa guursaday Abul Caas, Ruqiya iyo Kalthuum waxaa kala guursaday 2 wiil oo Abaalahab oo nabiga adeerkiisa ahaa dhalay. Ruqiya waxaa guursaday Cutbah bin Abaalahab. Kalthuum oo ka yareed Ruqiya waxaa guursaday Cutaybah bin Abaalahab. ninkaasi rasuulka sallallahu calayhi wasallam waa Abaalahabe aad ayuu u dhibay, caqabadna ku noqday dadkii inay islaamka qaataan. ayaa markii ay soo degtay suuratul Lahab wuxuu Abaalahab u yeeray wiilashiisa, wuxuuna ku yiri u fura Muxamed 2diisa gabdhood. wayna fureen. kadibna waxaa 2dii gabdhood iska daba guursaday Cusmaan bin Cafaan oo 2diiba ka geeriyoodeen. Faadimo iyada waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib radiyallahu canhu oo ahaa raxmadda dunida Mustafa sallallahu calayhi wasallam adeerkiisa. gabdhihii rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxay u kala weynaayeen sida tan: gabadha koowaad waxay ahayd Zaynab, labaadna Ruqiya, saddexaad Kalthuum, afraadna waxay ahayd Faadimatu Zahraa. rasuulka sallallahu calayhi wasallam caruurtiisu waxa ay dhasheen nebinimada ka hor Cabdullaahi Ibraahim maahane. Cabdullaahi waa la isku khilaafaa inuu nebinimada ka hor dhashay iyo inuu kadib dhashay. waxaase loo badan yahay inuu nebinimada kadib dhashay. ilaah baana xaqiiqada og. Ibraahim isaga wuxuu ku dhashay magaalada Madiina sanadkii 8aad ee hijriga, waxaana dhashay Maariyatul Khidbiya sidaan soo tilmaanayba. haddaba waxaynu soo gudbinaynaa qaar ka mid ah tilmaamihii xaaskii rasuulka sallallahu calayhi wasallam, Khadiija, ilaahay ka raali noqdee. hooyadii mu'miniinta waxay lahayd tilmaamo aad u wanaagsan oo markaasi ay kaga socneed hablihii xilligaasi joogay iyo kuwa haatanba jooga. waxayna ahayd: 1. waxay ka soo jeeday nasab sharaf badan. waxay ka mid ahayd haweenka midda ugu wanaagsan, asal ahaana ugu sharaf badan. 2. waxay ahayd qof dhoorsoon. waxay lahayd sharaf aad u weyn, cizi aan dhammaad lahayn iyo taariikh aad u wanaagsan. 3. waxay ahayd qof caqli badan, miisaaman. waxay ahayd haweeney caaqilada, hawada hogaamin. tusaalena waxaa kaaga filan qisadii guurkeeda nebiga sharafta leh sallallahu calayhi wasallam. wuxuuna ahaa agoon, ha yeeshee xeeladiisa waxay ahayd dhaqan wanaagsan. 4. waxay ahayd qof xishood iyo qajal badan. midaana waxaa daliil u ah markii loo soo bandhigay guurkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo ay ka jawaabi weyday xishood dartiisa. hase yeeshee ka helitaankeeda nebiga sallallahu calayhi wasallam ay baaq ahaan u samaysay. 6. samir iyo habdhaqan wanaagsan. midaana waxaa la arkay kadib markii nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ku bilowday waxyiga. markii uu yimid isaga oo jaraynaya, isagoo ka argagaxsan wixii uu soo arkay. markii uu u yimid ma beenin, hoosna uma dhigin waxa uu sheegay, mana ugu yeerin inuu waali ku sugan yahay. ee hore ayay ka rumaysay. ra'yigeedana waxay ula tagtay in adeerkeeda oo la dhihi jiray Waraqata ibnu Nawfal, iyada oo markaasi tilmaan wanaagsan ka bixisay wanaagga iyo deganaanta nebiga sallallahu calayhi wasallam, ilaa ay u sheegtay inuusan marnaba alle hoojinaynin. 7. waxay ahayd haweeney uu aad u jecel yahay rasuulka sallallahu calayhi wasallam. jaceylkiisa xaddaafka ahina ayaa waxaa ku cadaynaya inuusan marnaba haweeney kale la guursan. markii ay geeriyoonaysayna
aad ayuu uga murugooday, waxaana sanadkaasi lagu magacaabay sanadkii murugadii weyneyd, waayo waxaa geeriyooday 2 qofood oo garab iyo gaashaan u ahaa. waa adeerkiis Abaa Taalib iyo xaaskiisii sharafta badnayd Khadiijata bintu Khuwaylad, ilaahay ha ka raali noqdee. haddaba qaybtan 6 halkan haynoo joogto. waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. salaamullaahi calaykum.